luul maxamed sheekh cismaan oo shir jilaad ku qabatay magaalada muqdisho ayaa faahfaahisay hantida ugu jirta hoteel taleec ee magaalada muqdisho luul ayaa sheegtay in dhismaha ay gelisay hanti gaaraysa $1 million xilli ay ahayd maamulka hoteelka dowladdii horena ee ka kiraysay muddo dheer balse iyada oo aan ku naxfin maamulkiiba burahaase yeeshay hantidii ay gelisay weli muuqato sida ceelal biyoodyo wadooyin iyo dhismayaal kale waxayna cabashadeeda ku aadan dhilbaha ka socda dhismaha hoteel taleec si toosa ugu dirtay madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare roble waxayna intaa ku dartay in gaashaan la dhahay xuseen sheekh oo la wareega dhammaan dhismihii hoteelka islamarkaana ka kiraysa ganacsato kana dhigta ceel biyood iyo garaash halkii maqaayad aheedna ka dhigta iskool wax lagu barto iyadoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaysana waxay tiri dhacdo ka dhacday ama ka socota xamar gaar ahaan hoteelkii taleex ka socota waxaana la hadlayaa ra-iisul wasaaraha qaranka mudane ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble mudane ra-iisul wasaare waxaan kuu soo diray dhowr message oo aan kugu sheegayo in dhulboob uu ka socdo hoteelkii aan ku lahaa gestiyoonaha ama maamulka dagaalkii ka hor si sharci ah aan ugu lahaa ayaa waxaa ka socdo wax la yiraahdo dhulboobka caadiga ahaa ee waqtiyaasha doorashada ama buuqa umadda ay ka faa'iideysan jirtay mudane ra-iisul wasaare hoteelkii taleex nin mas-uul ah ku adeeganaya garaaqdaha ama derjada ciidamada ah gaashaan la dhexe laguna magacaabo gaashaan la dhexe xuseen sheekh ayaa wuxuu ka wadaa isagoo kaashanaya ciidama beeleed dhulkii hoteel taleex mudane ra-iisul wasaare dhulkii hoteel taleex ninkaa asigaa gaashaan la sare xuseen sheekh wuxuu ka dhex goostay garaash oo u ijaaran ceel oo aan aniga lacagtayda ku qoday oo aan laba ceel baan taleex ka qolo laba dhanac ku kala taalla oo cilbiyood ahaan dad uga kiraystay haddana ugu dambeyn saan kuugu soo diray horeyba kuugu soo diray iskuul oo ciyaal ay dhigtaan ayuu goobtii maqaaxida taleex ahayd ayuu ka ijaartay mudane ra-iisul wasaare marka aan baaris dheer suubiyey oo aan wasaaraddii dalxiiska iyo informationka tegey markii aan tegey qeybta gobolka biliiska aan tegey ninkaa 23-kii bishii julaay waxaa laga joojiyey dhismihii uu iskoolka ka waday lagama joojinin lagama xirin lama dhihin dib dambe meeshaan uguma soo noqon kartaan meeshii iskool baa laga furay xaafadana waa xaafad hal beel ay isku kaashatay oo adiga siiba ra-iisul wasaare kuugu heyb ah guddoomiyihii degmada guddoomiyihii qeybta biliiska taliyihii qeybta kulli iyagoo u jeeda qaladka oo joojiyey ayaa haddana lagu sii tagrifalaayaa meeshii garaashkii ceelkii iskoolkii mudane ra-iisul wasaare waxaa la ii sheegay shalay markii aan wasaaraddii tegay oo aan qeybtii biliiska gobolka banaadir aan tegay oo aan meel kasta soo maray in culays jiro iyo cadaadis shalay wasiirka informationka ayaan ka dareemay in uu culays haysto oo u leeyahay ninkaa warqado feyga gaashaanle dhexe xuseen sheekh warqada oo feeg ah ayuu noola yimid uu leeyahay wasiirkii kaa horreeyo maareeyaa isiiyey waa lagu caddeeyey inay warqadaha feeg yihiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa mudane ra-iisul wasaare saakay waxay ugu qabsbay in aan soo fariisto TV aan soo fariisto oo aan ka hadlo jawaab la-aantaada adigaa maanta mas-uuliyadda buuxda ee qaranka adaha gacanta ku haya madaxweynaha xilkiisa dhammaaday wuu ka hadlay arrimahan uu leeyahay dhulboobka hala joojiyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday waxaad moodaa inuuba xoogaa xeerinayo haddii 4 sano oo anigii u haystay sharcigii ay iga hor istaageen ay leeyihiin reerabaa dhinac ka degan oo tiro badan oo aanan laga saari karin oo awood
riidan oon hal mar uga saarno ma hayno ee iska sabar waa lagaaga saari doonaa. Maanta in dhulkii indheheenno shanta ah nin hugan shaatiga xukuumadda oo gaashaanle sare oo biliis ah in uu maanta xoog damco in uu ku qabsado ama uu ku goobagoobaysto ama uu ku kiraysto. Gaashaanle Xasan Sheekh maalinkii ay ku yimideen waxay ii sheegeen ciidamadii kaa joojiyey shaqada dugsiga iskoolka oo meesha laga dhisaayey inaad awood beeleed lasoo baxday oo aada ciidan meesha la timid iyo tegnikooyin idina kama tegnika yara idinama kama xoog badnid. Waxaan dhowraynaa nidaamka oo aan dhowrayaa nidaamka dowladnimo ee qaranka. Haddii aad isku daydo oo aad rabto in aad xoog beeleed ku haysato, beel beelka xoog badan ma jirto, ha abuurin xasarad qabiil, ha ka abuurin caasimad, kama abuuri kartid, uma hugsan kartid, umana soo gashan kartid shaati qabiil iyo shaati xukuumad, iskuma soo dirsan kartid. Intaba waa kula haysanaa, intana waa kaagala dagaalami karnaa. Gaashaanle Dhe Xasan Sheekh, waxaan kuu sheegaa iyo ninka milkiilaha iskoolka Ilays ah, milkiilaha iskoolka Ilays waan ku soo wacay, waan diiday inaad ila hadasho adoo aaminsan inuu Xasan Sheekh meesha kugu hayn karo. Gaashaanle Sir Xasan Sheekh inuu meesha kugu hayn karo oo ijaar ka bixinayo, ciyaalka lacag baad ka qaadataa, naftooda halis ha gelinin. Cabdinaasir milkiilaha iskoolka waa lacag, iskool dowladeed ma aha, waa iskool private oo aada lacag ku qaadato. Cabdinaasir ilmaha oo iskoolka Ilays Academy dhilo dhigta, naftooda halis ha gelinin. Cid aan tegniki qabin oo aan la soo hor istaagi karin ma jirto. Dhowr nidaamka iskoolka isaga bax, haddaadan isaga bixin wixii hadde consequence oo meesha ka dhaca ama ku yimaada adaa mas-uuliyadeeda iskale. Waa laguu sheegay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta way kuu sheegtay, waxay ku tiri ma ijaaran kartid meesha. Ijaar ma aha, waa hanti dowladeed. Il adeeg iyo xoog iyo adoo isle ninkan aada isku beesha tihiin ayaa ku daafici kar, kuma daafici karo Gaashaanle Sir Xasan Sheekh. Yuuse meesha dhiig ka dhicin, isaga baxa iskoolka sida ugu dhaqsaha badan uga baxa. Gaashaanle, Gaashaanle Dhe Xasan Sheekh, adiguna cidina kama xoog badnid. Haddii uu ra-iisul wasaaraha nidaamka dowliga ah oo xaqa ah oo wax dadka ummadda u kala qaybiyaa haddii uu dhowri waayo cidina dhowri mayso. Kala sarreynta sharciga ra-iisul wasaare adaa mas-uuliyadda waddanka ku saaran tahay maanta, kala sarreynta sharcigana adigu ku saaran yahay. Degmada Hodan oo hal beel guddoomiye taliye ciidan taliye biliis taliye ciidan meel kasta ay ka yihiin, in xoog dhul aniga aan investment geliyey oo aan aniga 25 sano aan u sabraayey oo la ilaahaa meeshaan dowlad rasmiya reeraa degan ayaan ku sabraayey, laakiin hadday goob ganacsiya ay noqoto oo nin shaqsiya oo aada isku beel tihiin ra-iisul wasaare, kayma yeelahayo. Waan kuu soo qoray, waan kuu soo sheegay, waan xishooday, waan aamusay. Waxaan islahaa dee mas-uuliyadda ninka ay saaran tahay ayaa wax ka qaban doona shalay. Marka aan meel kasta isku soo maray ilaa wasiirkii warfaafinta iyo dalxiiska aan u tegay, dareen waxaa i galay culays ah inuu meeshii joo yaallo. Yaa waay dareenka culayska oo ku haya in ninkaa u siinaya awoodda in uu goobo goobaysto oo jarjarto oo ijaarto. Yaa waay qofka u siinaya awood ra-iisul wasaare mudane, ra-iisul wasaare waxaan kaa codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan in aad arintaas wax ka qabato. Haddii aad ka qaban weyso wixii meesha ka dhaca ama dhiiga ka dhaca meesha, cidw kasta ciidan beeleed uu haystaa, adiga mas-uuliyaddeeda qaaday. Ummadda Soomaaliyeed inta waxgaradka ah way og yihiin anoo liis 30 sano ah qaba ayaa dagaalkii dhacay, 1 sano iyo bar ayaan ku nacfiyey, ka siiyey faa-iidadoodii wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska, cidna ka yeeli maayo in
indhahayga hortiisa la igu boobo cid aan ka yeelahay ma jirto ra-iisul wasaare. Mudane ra-iisul wasaare arintaas intervention ka suubi jooji isticmaalka ganacsi ee ka socda hotel kaleh. Jooji hood baad leedahay, aniga waxaan u sabrahay reeraha tirada badan oo meesha degan oo u baahan in inta la raro dib u dejin loo suubiyo ayaa la igu marmarsiyoonayay 12 sano ugu dambeeyay. Xasan Sheekh dowladdii Sheekh Shariif oo gabagaba ku imid iyo dowladdii farmaajo. Maanta indhahayga hortiisa hantideyda laguma qaybsan karo, laguma ijaaran karo, laguma anfacsan karo. Mudane ra-iisul wasaare inta i dhegaysanaysa oo Soomaalida xaqa iyo xaqiiqada og waa og yihiin. Hantii waxaan gelshay 1988 ciiddaas ka badan hantida aan gelshaa maanta weli nool. Jidadkii waa nool, korontidii aan gelshay waa nool, waxaa nool, ceelashiyaa nool. Marka hantii 1 million maanta qiimaheeda kor u dhaafaysa ayaa nool oo meesha ku dhex taal oo aan indhaha ka fiirsanayay 25 sano. Nin ciidanka biliiska ah ee gaashaan la dhex biliiska Xasan Sheekh Xuseen Sheekh uu isku dayo inuu harcad aniga boobo ma suuroobeyso, kuu suuroobi mayso Xuseen Sheekh. Nafta ciyaalka meesha dhigta iyo garaashka iyo ceelka dadka ka anfacsanaya iyo dadka jidka maraaya halisaa gelin, ciidanka ma xoogbinid. Haddaad shalay ciidanka kuu yimid ee iskoolka kaa joojiyey aad tignikooyin ula soo baxday inta aad haysato inteedaan haystaa waa iska kaa celinayaa, waa iska kaa celinayaa. Hadduu ra-iisul wasaaraha qaranka asaa maanta mas-uuliyadda dalka saaran tahay, madaxweynaha oo xilkiisu dhammaaday uu ka hadlay iyaysan dhicin hanti la boobo, waxaan u sheegaa sidaa hadduusan raalli ka ahayn inuusan indhaha ka fiirsanin wixii uu ka hadlay ayaa socda. Boob hantiyeed ayaa socda oo ay ku kacayaan ra-iisul wasaaraha beeshiisa, hanti boobna cid laga yeelay ma jirto. Haddii meen weyso kala reeb dowladeed ama qaran hadday dhici weyso qofba qofka kale qof qofka aad kama jirto xamaraa la yihahdaa meesha waa la iskala reebaa. Ninkii xoog badanaana meesha u haraaya waa mahadsan tahay ra-iisul wasaare dhegeysigii aad meeshaan iga dhegeysatay, maadaama aad diiday in aad dhegeysato qoraalladii buruufyadii idaacaddii warkale laga soo daayay maalintii iskoolka laga joojinayay, maadaama aad diiday in aad ka soo jawaabto. Waxaan rajaynaa in aad codka ah oo aad Soomaali 15 million oo Soomaaliyo meel kasta joogta ay dhegeysanayaan in aad dhegeysataan rajaynayaa, in aad ka soo jawaabtaan rajaynayaa. Idina kama yeelaay boob 25 sano 30 sano ayaan ilaalinayay oo aan dhowraayay dadka masaakiinta ah ee meesha degan oo aan lahaa yowmil ayaan xukuumad caadil ah oo xoog leh oo awood leh ayaa imaan doonto dadkan kaa saari doonto in maanta la goobo goobaysto cidina ka yeeli maayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo aan ugu baaqayaa intii taqaanay hotel talex way taqaanaa, inta kalena waxaan u sheegayaa in meesha ay dhibaato ka imaanayso hadduusan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha aysan arrintaas wax ka qaban. Fars magaaladii Xamar, tribuunkii iyo hotel taleex in foolxumadaha lagu fiirsado 30 sano ayaa ceeb ugu filan inta xukuumadahu qaranka soo martay. Dhibsa ma leh maanta waxay taagantaa inuu dhiig ku daato. Cabdinaasir Ilays Academy iyo inta reera ilma u dhigtaan ilmihiina naftooda seef garaysta. Cabdinaasir lacagta yarow dadka ka qaadanaya ayaa u muuqata riskiga iyo meesha ilmaha xataa uu geeyey
oo goob oo fronti ah ma ahan meel cabdinaasir ku haboon in ilmo iskool aad u geyso oo aad lacag ka qaadato. Ma aha iskool lacag la'aano oo dowladda ay leedahay oo xaafadda ku qasban in ay ilmahooda geystaan, lacag baad ku qaadataa. Ma aha iskool dowladeed, waa private. Private sectorkana you have to inaad heshaa meel private ku ah oo aad ama ijaarataa ama aad gadataa, not inaad hantida dowladda aad nin gacan labaad adoo og in meesha aadan degi karin, adoo og meesha inay meel safe ahayn, adoo og in hantidaan aadan ijaaran karin, inaad containero bira ah inta isa saar saarato, aad ilmo naftooda aad ku heligto karkaraayo kulul containers ayaad ilmaha ku haysaa oo fool xumo ah. Sharciga adiga in kow lagu mariyo waay qaabka ilmaha iskoolka aad ugu dhigayso iyo goobta ilmaha iskoolka aad ugu dhigayso. Cabdinaasir Elias Academy milkiilihiisa, qaabka aad ilmaha jaranjarooyinka iyo containerada kor saartay, it's not safe. Naf 200 oo ciyaala noloshoodaad halligowsaa, dib isugu noqo, lacag baad qaadataa, lacag la'aan ilmaha iskoolka kuguma dhigtaan, ilmaha lacagtooda ku geey meel munaasaba. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.